waxaan mudaynay xaqiiqanayhiin barxad dheere ee transparency-ga siduu uga hadlay waa gabaygan anigu u soo tirin lahaa haddaan ku jirin guurtida marka maasha allah that's wonderful and Ahmed su'aashaad hadda mise I think gabaygi should we go for gabayga mise su'aashii koreena it's our choice It's never enough, never enough. Nibba Nabigu yimi sallallahu alayhi wa sallam. Macaamul Sheikh Dhamar waa joogay. Wuxuu yiri Rasuulka Ilaahay oo dadkii ay ku xaqle dadka la nool la joogo yaa ixtiraama yaa maad weeyaa suugii hooyada. Yaa ku xiga buuri hooyada buuri. Yaa xiga buuri hooyada buuri. Nin kale Nabigu sallallahu alayhi wa sallam wuxuu yiri jihad baan aadayaa hooyada ama nooshahay buu yiri. Ha iyada ku jihad buu yiri macaamtii u baahan ma samee. Hadiiska wuxuu ahaa al-jannatu tahta aqdaami ummahatikum. Jannadu waxay ku jirtaa lugaha hooyada hoosteeda marka dadkii ka gebiyey ama ka buraanburay ama ka heesay laba nin baa igula cuslaaday xaq bay la noqotay inaan gabay ku xuso nin waxaa la oran jiray ilaaha u naxariistee carays ciise kaashe 76-kii baa sida ugu maqaala wuxuu tiriyey saah la yiraahdo hooyadu waa lama huraan runtii farshaxnimo weyn buu ku keenay weyn ninna waxa waa nool yahay adoo yar xamuusan ilaaha caafiye hadraawi buu ahaa hooyadaanta runtii fashacnimo weyn buu ku keenay hooyadu inay qaali tahay hubanti weeyaane laysuma hayo waa midaan hadalka taagnayne waa geed hadhweyn oo khalqigu ku hiranayay aabbaho halgamayo naftiyo hurayo maalkiisa hadalkii rasuulkay xaqnimo uga horaysaaye halka diintu saartay jannada gelisay hoosteeda oo hiro inay tahay ayaan helay akhbaarkeeda sagaalkii bilood ee horeen huruudnay urkeeda hakad baa tallaabadii galayo hirgabay noqotay hilibkiiyo bariskii cuntada ka hortimoo diiday barar baahareeyo hurdadii toosuu heli weyday waxaa hawlay hooyada ilmaha ku helay urkeeda iyadoo habkaasay mar guuraas soo herdiday foosho halhaleel nafteedii oo markii hadadii loo yaabay oo hilkii ilaah baa ilmii hore u soo dhaafay iyadoo hafeefaraysa oo habayo dhiigiina qoraadada intay noo dhigtay waliba noo heestay hadda wiil yar bay joogo mara baa maqlaa hooyadii soo la hadlay saxaasaa noqonaysaa waxaasaa la hadlay mise waa keligii awaal warramare af soomaali waxaasaa noqonaysaa annagoo hadaaqaynabay nala hadlaysaaye caanahay habeenkii inagoo hurudna ay qooshto hore nagama siise iyadaa ku hormarto eegta hareeraa ayay eegaysaa gogosha hoosteeda ammaankeenna ayay hubinaysaa had iyo gooraale qofkii hadda waxaa lagu arkay qurbaha ciyaalkan dee maata dhulka ku kacaabay marka hooyadu goor waxaa sameen ee iska raaxayso way gooraale qofkii hooyadii nooshahayo hadal xun ha uguurin ha ku oran wareykaha ka toohuriyo laabteeda qofkii hooyadii nooshahayo waa hantiyo maale war waahibo ilaahee baxshiyo hodow ka deeqdiisa halka galay habeenkoo damiyihii tawaabiriga waxay ku hamidaa waa inaan horumar gaarnaaye hoomboy haddii ay dhashiyo hacaw ka sii liitaa hoomboy waxa lay ciyaalada yaryar ee waqtiga jiray hoomboy haddii ay dhashiyo hacaw ka sii liitaa hoodiriyo halyay baan dhalay bay ku hanjabaysaaye habaarnoo maquudha ducayna huwinaysaaye qofkii hooyadii nooshahayo hadal xun ha uguurin ku oran wareykaha ka toohuriyo laabteeda qofkii hooyadii nooshahayo waa hantiyo maale war waahibo ilaahee baxshiyo hodowka deeqdiisa haddana waa ducaynaya hooyadeen ilaahayow ka hay dhibab halaakeeya odannimo ilaahayow ku sii dunida hooskeeda caafimaad rabowgu wataa had iyo gooraale haddii uu wakhtigu soo galo malagu hoomaayo
هاو يران إلهيو نفتيو هدا دلوغاتو هقا إيو إلهو قبريقاي هانا تتوحيدك هل كلبو هاكان إيو برستخاها لعقبو سيحي إلهو جنة هرع ستا إيو إباقي دا وهل كيقيامها ربيو هقر لان دافي هاو يا إلهيو كهينا بتواليسي هل كي نبيقو شوهيو ربيو لغو هقا خيركا هل أبور باجري إيهو هوري وفالي هل أبور باجري إيهو هوري وفالي هدراوي عريس عيسي واهو هوريني وهيكي أفصومالي غي هوري وقاتيني هل كي أي ديغان أني غون هذا الكوغارين إنت هستان كسوري ونكو هكي هو يلا دم كم تقول ده هوي بكرة ونافر سنة ده هو خاطك وحاسك عليه هو يلا عصوي هذا كده نقول ده هوي ده بكرة عبارة هوي يلا كده عصوي مركا أنسي ده يا هنوني ما عنده بهي تكلم عطك عنيدا واقع لكن هوي وعنوي هوي مع هوي ده وين يلا I'm fabulous. How is it even possible?
If you love Toyota that much, reer abtiga abtiga iyo adeerka xitaa kuma sinna abtiga waa abaha. I mean, I love them both. مصر مركها قفصر عيسى مركها قفصتان وإنوه الأيي يلوغاد هذا إمسا وضيبا لك صوت السرية وإمسا وحوير النبي إبراهيم هاتشرا أيوك بوسيد مصر وسيد نبي إسماعيل رشك كواسع عالم سيهود نبي إسماعيل كتفتين من نبي إسحاق من نبي إسماعيل هر كاس هو إمسا وإمسا وإمسا قريبا كده بي إمسا اللي بقى كده بي نبي سوى خاتم ربيع قلوا يلمكا قبصتان وإن روحي رأيي وشحن كيكا كان لبقيي إيه حسوسة سينا تيناس يهد بقى يهود يهود وحي لغو نقضى يهود وحي تذكر بسوين هو يلغو نقضى يهود هدو عدان أبها عاني هو يدا يهودين هاي You have to convert in the book. You have to convert to the Judaism. And Marka, I think I know Marmar Hassan had a massive hand across the top. A ticket in the day. Well, I knew so high. I was.